السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهم تيم باخيارته هذا نقد دعوانا إساي وامتي النجوى برتين ووحي نقصو قري ديجانا دوسو مريض دكتي عالم كينتي سكرة وركنا وحودي كيمان يا حرونت ورك تلفزيون كستار وكل يهيم قالد هرجيسة وعنا ورك يدلش عطين دهنا أدير ربي دمو أنا جو حمسة شام حسين حمسة هو قدو بدأ ورك يقود دعوتهن تانا دعوض يلوح كمدا madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada military ee Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciidii General Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay war saxaafadeed ay soo wada saareen beesha caalamka iyo xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah culimada gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen wararka sheegaya madaxsaabka gobolkaasi Awdal inuu aflagaadeeyay diinta Islaamka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu ka hadlay baaqaasi ay soo jeediyeen culimada gobolka Awdal waxaana xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inaanay baaqaasi ay culimada soo jeedisay ka dhagaadeeyin akhyaarta wada naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaariyana waxa kamida hal qof ayaa u geeriyooday xanuunka ka dilacay Shiinaha meel ka baxsan wadankaasi kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii gudoor corona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu dugtay caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faafasan intaan ugu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa